budul la markay tirayaan aamusiyaan la gudub markay waxay ka shaqarto aamusiyaan la la ilaahay salaamu alayhi wa alaykum ta'ala wa rahmatullahi wa barakatuh asxaabta meel ka soo joogtaan anaga baad jira jira la wax badan baad kale qosol iyo hawl noo bartay laakiin galabta anuma qosli rabi saan ku bilaabay waxaan barnaamij ku soo dhameeyay ku soo gabagabeeyo ee barnaamijku waxa marti waa walaalkay abdi go'an oo ah macallin haga dhaansada cagta markii la dhaho looga haray gaar ahaan magaalada Nairobi uu xoreystaa ku dhay waa laan dheer banaankiis ku xaray ninkaas qosol aan baahno iyo kaftantoona waxay idiin sheegay inaad meel ka soo joogtaan baa jira channel haddii dibida ku taas ka dhaaf subscribe-ka subscribe saydin dheen idin ku calaacalni waxba wali nama soo danba waxaan ku dhacay haddii dibida ku taas ka dhaaf haddii dib ku wayna walaal macaanu farta iska taaw haddii farta musqushan tahayna arabka ka tiin waxaan ku dhacay ana ceebeynna saanaga dhawaa abdi go'an kusoo dhowo jila channel waan dhowahay walaalkii qaali cawke waan dhowahay aniga waa magaciiba abdi go'an maanta waan casuumanahay walaalkii cawke marka sidaad ka dhawaajisaba dhaantadu waa la dhahayaa go'an dhaantada nirob u haystaa cagtay wax waa la dhahaa laakiin rag badana waxaa jirta ay ugu tartameen laakiin tartankana waan ku kala lahirnay waana go'aana weli aan lambaroonka qaaday lambar tuguna halkaa soo galay saxbiyaalihii ah marka tan waan aaminsanahay hadda inta kusoo gaadhay cabdi su-aashkooda waxa waan ku weydiin doono magacan go'aan la dhahayo qaabku kugu baxay magacan go'aan la dhahayo go'aan waa hooyadii aabbahay ii bixiyey waan gartay dee magac meelahan ka imaaday oo dhalinta ii bixisay bulshada ma ah marka laakiin dadka waa inta badan waxay iska dhidhacsiyeen si ay ama og yihiin ama ay haystaan ama ay maqleen go'aan maadaama lagu dhay cabdi go'aan camal go'aan inuu magac camal dhaanto kugu baxo kale aan dhan hadda camal oo kale ragga fanaaniinta markay fanka soo galaan hebel waa saas axmed buudul waa buudul uraacsan cali cali dhaanta uraacsan muxidiin muxidiin sheeda uraacsan cabdiqaadir waxa uraacsan shabka cabdiqaadir shabka hallaha cabdixadir maan dhahno kale cabdix hallaha laakiin jeneral uraacsan bashiir dhaan aan dhahno bashiir bala laakiin dhanaanba uraacsan aan dhahno maxaa la jiray adi ninbu yacni magac buu ku waxay hadda waa xasan gantaal gantaal ba uraacsan marka magacan go'aan ma magac hooye aba ku bixin mamise aday hooye aba inta ku bixin cabdi yaa lagugu daray go'aan maya cabdi go'aan waxa hooye aabi ii bixiyeen weeye wax naanees ma aha marka magacaygaas un dhugmatiid baan iska wataa un kaa unbaa dhalintana ii raacin cabdi go'aanka baa lagi dhahaa sax wax kale lagu dhaho ma jiro marka waa sidaasi cabdi go'aan dhaantada goor maan dhihi karnaa ayuu go'aan soo galay ama cagta ama ciyaartan iyo goormu bartaa la dhihi karaa niyahow dhaantada horta waan jeclaan jiray markaan yaraa dhaanta waan jeclaa aye waan iska daawan jiray waan fiirsan jiray aad iyo aad dee 2015 yaan dhaanta aniga yaa soo gashay soo galay sax go'aan goormaan dhihi karnaa ayuu soo galay dhaantadan iyo cagtan iyo fankan maadaama aad u yaraa tir waan jeclaa sanadkee soo gashay 2015kan soo galay aad iyo aad 2015 ilaa abtuna intaasaan ku jiraa wax dhibna kalama kulmin marka intaas baa dhaantada cag aan qaraacay meel walba gaarsa ha noqoto nairobi ha noqoto meel walba bombaaso meel walba yaan u tagi jiray go'aan go'aan ma dhihi karnaa xageeba ku dhashay ama xageeba kusoo barbaaray niyo go'aan ana waxaan kusoo barbaaray ana waxaan ahay marka hore soomaaliya meel lahayn ku dhashay kismaayo meel lahayn calalley halkaasaan ka salaanay calalley meel lahayn ku dhashay dee wajeeri dhulkana waan kusoo barbaaray alkool qaxootigani dee wakaa go'aan markii kugu horreysay waxaan fiirsaday muuqaallo fara badan oo dhaanta u tumayso muuqaalkeedii ugu horreysay ee duubtay ama aroosaad ka tunto ama aad xalfeed ka tunto iyo kuwii hadda habeenihii u dambeeyey ismalaho kuwii hore markii lagu arkaado ciyaarsi waxaa lagu malayn camal qudunquuti biyo cabbiisaad u egtahay laakiin kuwan dambe
makilgu arkay lama dhahay ninkan waxa la dhay markuu uu yiriyay ninkan waa nin jigjiga ku dhashay oo ku soo koray oo ku soo barbaaray oo ilaa dhinaca jigjiga ah sad baa shuu tumaysaa amal oo kale maxaa keenay marka farqigaas ama muxuu yahay yani isbedelka dhacay waagaa soo galay dhaantada 2015 kii saa uma jecleen dhaantada waan dhigleeli jiray laakiin dhaantada saa uma sii garanaynin ma aqoonin laakiin waqti badan iyo juhdi badan aan ku bixiyay oo waqti badan aan ku bixiyay aan dhaantada aan adigii waan anaa jeclaad qof waxa jeceshahay hadda juhdi ku bixisid waad gaaraysaa meeshaad rabtid ka imo dhaantada marka ma dhaanta adigu haybadii yacni la imaatayba mise waa dhaanta adiga aad intaad jecled markaad yareed muusica iska dhegeysanaysa camal intaad flash diski ama USB gashato speakerka yaad ku baranaysay oo saasoo ku soo baratay mise dhaantaa qalbigaaga safgarisa markii aad soo gashay waddanka waad soo gashayba waad la sii jaanqaaday waddanka markaan soo galay waana sii jaanqaaday waad la sii jaanqaaday dhaantadii ugu horreysay ood maslax kaga qayb gasho ma aroos bay ahayd ma xalfad bay ahayd oo qof xildhibaan ama madaxweynema lagu soo dhoweynay dhaantada u horeysay ani miya dhaanta waxaana la sheegay inaad aroosya aad uga qaraabtadi aroos dhaantadu dhaanta muxuudiin la dhahayo yaa meel aroos liiga yeeri muxuudiin shahid muxuudiin shahid halkaasaan ka salaamay dhaantada u dhahayo idan daarane idaaranaan kulise kaalay deeqay degmada marsi wada deg allah dhaantadaasaan aad ufisin aan jecla dhaantaas bay dhaantada aroos waa isaga iyo waxaa qaada umalan ee khatara maxamed xiris dhaantadaasaan kusoo galay dhaantaas bay dhaantada habeenka arooska liiga arkay meeshaa meesha marka ummadda igala qabsadeenba mar walba liiga yidho asxaabtu saan idiin sheegnay ama saad ogsoontihiinba waxaa marti barnaamijku a walaalkiin cabdigo-aan macalinka weyne dhaantada neeri looga kala kacay si kastaday noqoto luqunta way dhiman tahay weli idinkama ilaawin oo idiin tumi luqunta wuu tuuri doonaa luqun lama ciyaare wuu tuuri doonaa luqunta saan idiin sheegay cabdigo-aan wuxuu dhahay dhaantadaasaan yani kutiiris ku ciyaaray cabdigo-aan habeenka uu horsay dhaantadaasoo aroos ka ciyaaray ka dambena nambergiisa la qaatay ka dambena wuxuu tegay macalin tegay cabdi weli ma jirtaa ama gabadh ama wiil yacni dad intay ku imaadeen ku dhaheen waxna bar dhaanto oo intaad bartay maanta magaalada nairobi iyagana shiday ma jiraan haa haye dhaantada nairobi wiilal waxaan baray saddex wiilaan dhaanta baray sax gabdhahana sideedaan baray maadaama xagga gabdhaha dee aad unagu shay alla ka damale aye marka gabdhaha sideedaan baray wiilashana saddex kaliya aan baray hadde dadkii ani aan baray dhaantada waa dad hadee loo yeeranay aroosyaha meel walba looga yeeranayan hadde soo caanbaxeen bay u kataa saddex uu sheegay cabdigo-aan oo wiilasha ah saddex nin oo idiin sheegay aniga arkay waa saddex iyagana aan duciya habar u baahnayn ba tageenba banaankooda ku qaadeena iyagana cabdi aan isku soo laabanno bal hal mar dhaantooyinka dhaantada ugu jeceshahay adoo ku luuqadeynaysa bal luquntii iyo gacantii nala geli saas dheh qortay luulaysayo dhexda labada qaar markaan qoraansada lay dhex qaadaya sidii geed bardo banka xamaar ku yar basra nuuray nafta dambildhaha miya basro halkaasaan kaa salaanay adiga iyo meel kasta iyo familkaa meel kastoo joogtaan gacantii waan aragnay waan aragnay asaa dhahday bal luquntana dhac labasi camashaha jirkiyo adaan ku jeclaan jidweyn ku soo maray aad baan kugu jeclahay waa guntii gunaadkii barnaamijkan asxaabta meel kastoo joogtaan waa anagoo baha jila janal ah waa saa idiin sheegay dameer maxay qurfiyeel ka garan geel muxuu indha kul ka garan kashita maxaysan jabin ka garan qorata maxay muusika garan lah maxay makeup ka garan waa anigu acu ka faarax faarax faid faid fasho fasho margash fargash farma farma farxa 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 kambaleelka leegta sheeda iyo cabdigo-aan baa ka tegin ha ku ceebeynin go-aan ha ku ceebeynin barnaamijka go-aana marti maantka ah waxaa idiin sheegi rabaa commentiga go-aan waan siray makubsaan anu waan la dhahay labadanada kii luqunta wax yaqaana ama gacanta ciyaar yaqaana commentiga naga soo dhisaday ama go-aan kusoo qoraa macawki de asxaabtay ayu ceebeynin kulley cabdi aan isku salaabano hadda ma kila joogo
أنا جم مقالة بدن الدولة شرته أم أنا أتوس أو ما أقول في السنة يا وحن أركيس أهان ممكن له صار في عنده هبس كده ممكن مصلحة أطفال شو أموزي كده الله شدو وقت بديشة هديت أمرك حتى بود أم توري لي قال الأعيو ما أدري أنت لكن ممكن عيالك لما تو وما أدري أنت مركز سلي استيج كستكت أو مصلحة استكتو ما حس بدي لو إنها فرقة هي وحفرقة ماذا وطبعا تمرك الله شدو وطبعا قرنا يا أنت أروس ليه يا أروس كنت أنت كي برسل عقب يوتر تمام كنا تسأل وقلا بحجر لا لا بحنا نجرين يوم كان أنت ده ليه؟ أبغل دولار أبغل دولار جيف كي لقى بحته ما أقيم بقى نبى من حياة مركب قرنا ومن حد أنت ده يقيم أول أديت سأرجع لك لي صح نور أنت مركب لش ذو ومحرت عن استهوى هذا كوس ده هاي ده تدري تام كرمن أحس كوس ده كده بعد إنه عادي ما أسعد وحيدي شيء وأنا أقول شيء يفهم كمها إسكيكين إيو هبل جاريو وأودل شو إن عبدي ما كان دانتي سو جريسي دانتو ينكا أدلوك سنجرتي أفر أن توكا من بلونشك أفر توقف يا قاضي إي أفر تان أنتو متكسر من هذه يا ولد أنت هل تأفر لك وغدها هاي دانتو من الأريه معاني ليه مستكي أريه الأسوة تانو راح بس أكودي لورا حسنية عربتي أصبح هنا كتلبتش ها أنا دانتي أنت بيستو دانتي وحقيقه بدني ساحبك الفنان قافوتي إيوه ينور عرالي أديا لابو إيو بضو صدح صدح دا ساندقيستا بالحالك على فوتي صغو الفوتات قافية دانتي هالكي سمها إيه لكن سحني السوري أنا كديبي سمسمي أباها مؤكاسي يعني إنا لله أنت سان كجعلة أذيت بضل أحمر كي ترى أيان أمسيان لها قدو مركي وحير كشغرته أمسيان لا لا إلا سيكرا لا أغاد أنه نور عرالي نور عرالي نور عرالي دان تيالكي سي مكتي سي مستكان كده يستلاك إريها بطنا ما بفهمي لكن هلا قرت معرك ها لونت انت ذكي اسبي صور صوت اه اساسا سا اه انت ذكي اسبي لي اسكن ايه نور على هلالك انا كسلان اي ولالكي عبد الرحمن قفوته اي سيده قله معالك وينا ابوانكي معجزتي ليابك هيد احمد اسماعيل احمد بودل هلا نسلاني اصحابته جيرتي لو خي حديث شينا ملك سوشيتان عبد الدين سلامنا وانيو ولالكي عبد القان وها دن كاميرا نسي ولالكي مبشر وحدين ملك سوشيتان برنامج شي حساب بدن قصر له والله كل مدنتان والله سو اركتن كان لكن قلبته كده يوم سعيد شغل عبد القان وأنا كأنا يرى أرتن واحد ما تقول رسم لأن عبد القان قان مصور لسه أنا مر ما استوديو كعزمتان مر ما تكون عزمتان أنا سوشيال ميديا وأكمل تويلي شو جا هاي هو عبين عبد القان وسبسكرايبك كان بلالك يلا كان أكيد تيجي يا تيجي كان مسار يا لا مسار عرفت كده كمان شنو كنا ضل أنا إدعوة تيجي هذا اللي يحسق فيه استلم سرعة تيجي وقص لي ذبي لكن إذا يقص لي وتوري فالآن قلت وقنا وكم وقص لي رأي أنت سأنا يني يقص شيء يا تهري لا وقص لي ذبي أنت سأقص لي أنت إن وحيد شيء نه عبدي وأقول شيء يقولون تكبرنا مشكى هل شيء كو أقص البدن أما ما أدي واحد نص كفر هذا رأي أنا كهري ما يرتب ما ماها إيجا ويجا نبي ريوا ما قبل قبل ريوا ما هيستي صح قبل بيو هيستي أذيت وحيتري تن أذيك عن كارها أذن كنت دقاشناي أذن دقق وكلي أذن كارق من درين أدمج دقق يسيو أنا كنا دللا ديديو دللا لما ديديو دكمان روب شيء جنوب ضرور قلب هرتي ودري سادو كل علي لا إله إلا الله واه كمان منو شيء ها وحيتري حقي كي يعني كي متوامن سور هذينا وراق قول بامتها عن قدي قول لها عن قبلنا إجا ورب قرا إنا لله ونش إله كده مال جن محل إيوها جن مقعيد ما هن جليل كان كوبري جحمدك هاد لا عجزك جرة إمري جليق عن سي جب إجامة وإمري كمال الله نروي كمال الله نروي صح كمال تجيء واتجيء أنا هل شيء قوس الله قوس قبنا يا عبد وحجرتي لبنا نبى شيء قبل بقرصي نكل على الأم بوها أصحاب تدخل على الأم وحقرصي دخل بنتو شيء يدي شيء رجست قبل دمره قرصي يوهر بير دقن بقولي كوكر جي سريت الله بحي هبيك سريت وشاطر للسحري هاد سريت وحاي سريت وانت سوين رود لاي ما كسر أوف أوسحدن شو قول بأقيدة تعقد السياسة تلك تقول تمر كابينكي
ما كسرت الله ذوق في فرسان عبادي باللابتي عيارتي يسرت حتى لو غيخ غيخ سرت عشان غضب قبل حتى لو ما كعبتي بدنا عبي سفيري تشاري نقطة حتى روكي نوديك صلنا نقول إذا تشاري مو في عن روكي يعني قبل إذا قتلنا حتى هذه والله صح قبل كاس حسن تشاري روكي نكتب ولا هذا عادة هذا حلايسن عروسي وأقول دي قناة كي قناة برنامج كه أصحابته تلا تنل تغير إيش هذا ما حدوش شيء كده ما أنت أوكي أيام عزومنا هاي واسع فرحة لانكو فريا ده كوبي كان كده بنادو وين يقال لي حد